maantoodna ma taqaana hal ay khusayso ma taqaana ujeedo qofka ma taqaana fikirkiisa raba inuu ma taqaana uu kuu siyaadiyo xushmad buu iga mudan yahay taa waxaan hadda uga golleeyahay inta ay xafladdu ila socotay ayaa walaalkeen axmed yare ayaa wuxuu iga codsaday inuu hal iyo labo eray uu ma taqaanaa dhaho anoo ku xushmeynaya marka axmed yare aawe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annagoo dhallinyarada dowladda deegaanka soomaalida waxaanu leenahay waad mahadsantihiin xalfadaad caawa qabateen inkastoon anigu anigu waxaan aan ka qaban karin aan jirin laakiin waxaa iga baahan karaa waan ka caawin karaa waxaan rabaa inaan dhaho horta waxaanu salaamaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida yaa waanu salaamaynaa wuuna ku mahadsan yahay wuxuu noo samaynaayo ta keliyaataan ku jecelahay dowladda deegaanka soomaalida waa middaasna waxay tahay qabiil lagama yaqaano meeshaas intaaban ku jeclahay intaaban kusoo leekaaday weligay ruux qabiilkaygay weydiinayna ma arkin ma garateen laakiin maa qabiilada soomaalida oo dhan ku bartay baan imid waanad mahadsan tahay saaxiib makrofonkaadi dhisoonayna salaamaya waa runtii waa barnaamij aada u qurux badan aada u fiican dhallinyaro runtii waxaa meesha iga muuqata taalantare runtii uu khadar ka mid yahay xuseen dhammaantood runtii waa dhallinyaro runtii aada u qiim badan qaabkay wax u wadaan waxyaabahay na tuseen dadaaladooda bilowgii bay sidan ku yihiin marka insha allah waxaan rajaynayaa in runtii dhallinyaro barnaamijyo fiican soo wada inay noqdaan haddii la yidhaahdo runtii intii la dhihi karay la dhah waad mahadsantihiin aad baad mahadsantihiin horta ururka waan soo dhaweynaynaa waan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan kusoo dhawaada haddaan gabdhihi nahay haddaan inamadii nahay waan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo waad mahadsantihiin dhammaantiin waxaan u baahannahay inaynu wixii laynoo sheegay iyo wax dadaal oo intaa dhaafsanba aynu samayno waddankii nabad waa ka jirtaa waxaan u baahannahay horumar iyo gacmo wada jirba wax ku gooyaana inaan gacmaha isqabsano hor u socono intaas baan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu urur warbo dhallinyaro oo maaragtaye soo kobco ama maaragtaye soo baxno waxaa mudan in lasoo dhaweeyo gacmo furan iyo qalbi furan lagu soo dhaweeyo annagoo sidii baanna waxay naga go-an tahay dee sidii baan markii aan leeyahay keligii waa lay arkaa anas halkan soo istaaga idinkuna dhammaalka soo istaaga si dadka laydinka arka in always heestaan maayo soo wada istaaga rabiicoodna soo kac soo istaaga okay annagoo haddaan dhallinyarada d d s qaybta fanka u qaabilsan hadda xafladooyin munaasabadooyin qaali ayaa nagu soo wadadoodii jira sida gibood oo kale okay hadduu alla yidhaaho waqtiga qaaliga maaragtay rabiraali ka noqdo gibood baa la rabaa in la qabto magaalada sinkaloorna lagu qabanayaa waxaana annaga maaragtaayay naga waajiba mar walbana aan la daba taagannahay oon garab iyo gaashaan u nahay shacbweynaha d d s meel walbay joogaan north america alasqana allaha ka dhigay haddii diyaarad lagu tegi karaa magaalo lagu tegi karo annaga waajib bay nagu tahay wiilka new boliska qoriga haystay anna ku seem shaqaana